maxaad kala socotaa wadahadal khadka tilefoonka ku dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo madaxweynaha maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland siciid cabdulaahi deni maxaa kasoo kordhay magaalada laascaanood oo ay ciidanka qaranka ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda gacanta ku hayaan madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo dhex ka noqday xaaladda gobolka sool iyo wararkii ugu dambeeyey ee bariga somalilan ayaynu da'aha kaga rogaynaa warbixinteennan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka taagnaa qorshe looga soo horjeedo qaranka jamhuuriyadda somalilan kaasi oo ah hannaan diblomaasiyadeedo la doonayo in somalilan gobolka sool gacanteeda looga saaro inkasta oo aanu suurogelin madaxweynaha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa markii ugu horreysay dhacdada gobolka sool dhex ka noqday waxaana uu sheegay nabadgelyada iyo sida oo kale deganaanshaha magaalada laascaanood inay tahay mid somalilan u taalla aragtidani ayaa ah tan xaqiiqada ah ee ay indhaha ka lalinayaan dadka qorshayaasha kale ee qadiyadda somalilan kasoo horjeeda adabada kaga jira madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana ugu dambayntii somalilan ugu baaqay inay xal ka gaadho arrimaha gudaheeda ah oo guud ahaanba gobolka soolna xasiloonidiisu ay noqoto mid laysku halayn karo dhawaqan ayaa ahaa mid laga dhaadaayo mudane xasan sheekh maxamuud somalilan abaalkii ay u gashayna uu maanta ku gudi karo dabaylaha siyaasadeed ee gobolka sool laga afuufaayo oo iminka gebagebo u dhow ayaa madaxweynaha maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland khadka tilefoonka waxa uu kula soo hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi waxaana uu sheegay sida ilo xogogaali noo xaqiijiyeen inanulu ku lahayn qorshaha ka socda gobolka sool ee uu beri ka yahay

muster siciidani oo tuhun saaraaya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa iska fogeeyey eedaymaha ah inay puntland qayb ka tahay deganaanshala'aanta halkaas maalmihii ugu dambeysa ka jirtay waxaana ugu dambayntii uu hadalkiisa kusoo gebagebeeyey inay jamhuuriyadda somalilan iyo maamul goboleedka puntland dhan ka wada noqonayaan deganaanshala'aanta ka jirta magaalada laascaanood uuna joojiyey abaabulo ka socday deegaamadaasi oo qayb ka ahaa nabadgelya darrada ka jirta magaalada laascaanood wakhtiganna aanay puntland diyaar u ahayn qorshaha looga soo horjeedo qarannimada somalilan ee mudooyinkii ugu dambeysay laga wadey magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ugu dambayntiina hargaysa iyo garowa wadahadalkooda ayaa kusoo dhammaaday islaabxaadhasho iyo in degenaanshaha gobolka sool faraha looga qaado ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan kafarxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada uo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khadmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabsiilhwlfudaydiyahaaga maaliyaeed